taliyaha iyo taliye ku xigeenka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay taliska qaybta booliska gobolka Saneeg ayaa maanta xilkii kala wareegay saraakiishii hore ee taliska qaybta booliska gobolka Saneeg waxaana munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen taliyashii hore iyo taliyashii cusub ee qaybta booliska gobolka Saneeg halkaasii ka hadlay taliyaha xilka wareejinaya gaashaan la dhexe maxamed umar cali ahmed sayid taliye qayb ka cusub waxaan kuu sheegayaa gobolka dhowrkii biloodan joogay dhibaato laga ooyo oo halisa oo laga qeyra tago kama dhicin gobolka ilaahay baan anagu astiro mahadale waxa usagura dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya gaashaan la sare axmed saciid gigaroor sida ilaahay ka baraynaa in annagana alla uu noo fududeeyo idinkana waxaan idinka codsanaynaa shacabka iyo dowladda ciidanka qaranka iyo maamulka gobolkaba inaad nagu taageeri doontaan insha allahu tacaala oo nagu gacan siin doontaan inaan waajibkayga gudanno waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay labada taliye ku xigeen ee booliska ee la isku bedelay cuqaal mas'uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ilaahay uga baryay inuu xilka u fududeeyo saraakiisha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay iyagoona halkaasina sii sabootiyey taliyashii hore ee ciidanka gobolka Saneeg taliyaha hore aad iyo aad buu loola shaqeeyey raalli baan uu ka ahayd isaga iyo taliye ku xigeenkiisaba taliyaha cusubna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annagu haddaan odayaasha magaalada nahay waxaan ula shaqaynaa ninkii lasoo magacaabo oo dowladdu keento ama balasaab ha noqdo ama taliye qaybeed ha noqdo ama sirdoon ha noqdo waa la shaqaynaa markaanu shaqadiisa aragno de hadduu kharriban yahayna waa sheegnaa bilish waa la shaqeeyaa iyo cugaashu waa la shaqaysaa bilishka sidaasaan bilishi shaqalnaha markaa wada shaqayn wanaagsan baana soo dhex martay oo wanaagsan gudoomiyaha gobolka Saneeg axmed cabdi falay ayaa ugu dambeyntii goobtaasi xilka ugu kala wareejiyey saraakiisha booliska ee la isku bedelay oo aan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa taliye hore ee qaybta booliska iyo taliye ku-xigeenkii hore ee qaybta booliska waa leeyahay shaqo fiican oo run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan ayaad soo qabateen waad ku ammaanantihiin idinka iyo booliskii gacmo wadajir bilaa ku gooyaane ma aha ammaantu midaa keligii leediyiin hase yeeshee booliska oo dhan baan ammaanayaa runtii gobolka jooga cabdiraxmaan maxamed xidig kalsan tv ceergaabo